علي محمد ورنعدي وسيركي هوري وسارد أمرها جودها يا سومالي لاني حكومة دي مدحوينة أحمد محمد محمود تلانيو ومدويكي ودنبيي آموس كجريك هذا الكورباهنتا وصاكا قيبكا مدور فديانك كلها لي جودها مقالة هرقيسا وحاو مركو جو الرئيسي كهالي حيصدو على ذات إيكالوسن سهدين تاي سومالي لان للي دهي سوماليا كارهان ديغان كتكرق إيه قبل كسول أسوغو دولة فدرال كسوماليا كوي ديي إني حالد نبتقلية دروكابو رئيسو حدودها يا سومالي لان للي دهي دالك سوماليا waxaanu yiri bariyahan dambe waxaanu la soconay in maamulka muqdisho ee horjoogaha uu yahay Mr. Farmaajo inuu ku hawlan yahay duulan ballaaran oo ku wajahan qaranka Soomaaliland hadii ay tahay hawadiisa qoyno madax banaan hadii ay tahay madax banaanida aynu caalamka rajaynayno haddii ay tahay muxuu ahaayay nabadgelyada aynu ku naaloonayno iyo dalalka deriska aynu la nahay khaas ahaan Soomaaliya oo aynu runtii ku wada noolahay nabadgelyo muddo dheer socotay arrimahaas oo dhan waxaanu la soconaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay haddii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aad u kala fogaadeen qaarkood inay fariisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah dhammaan arrimahaas oo la soo dirsay ninka madaxweynaha ah sidaa awgeed waxa muuqata in Mr. Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya علي محمد ورنعدي وسيركي هوري وسارد أمرها جودها سومالي لان جيست كلا وحاو قد جي سلادين تسومالي لان إن بلشة وسو تشذيان هذا لدا كيني كلا كلا قيب سنانتا وحا نيري دم ب وحا ينا سو شعب حي إن قار كم إلى سلادين تغير سومالي لان أي عادي ستين إن بلشة غير سومالي لان إيه هلق كندير وجوشرته إن أي كرفوا himiladooda qaaliga ah ee ay u soo mareen jidka dheer salaadiintan oo umadda reer Soomaaliyeed kula dhex wareegaya ficillo iyo hadallo naxdin leh oo ku saleysan kala fogeynta kala qaybinta kala qabqabidda bulshada reer Soomaaliland ee walaalaha bulshada reer Soomaaliland uma baahna suldaan u abtiriya ee waxay u baahan tahay suldaan isu ururiya Soomaaliland uma baahna suldaan Soomaaliland uma baahna suldaan cadawga Soomaaliland u shaqeeya isagoon garanaynin cidda uu adeegayo sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliland ee caadeystay inay ka shaqeeyaan falal kulid ah wadajirka ummadda reer Soomaaliland inay ka waantoobaan ficilada foosha xun iyo hadallada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah ee ummadda reer Soomaaliland qulubtooda inay wax ku yeelaan iyo wadajirkooda ay doonayaan inay ka waantoobaan hadalkan ayaa ku soo beegmaya xil ay xiisad colaadeed ka taagan tahay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa